taariikhda hatta Soomaalida marka la eego nin kasto dadka muslimiinta ee Soomaalida ehelka inay dagaalamaan ku taliyay magac xumuun ba ka raacday liiste madow kaga jira taariikhda qaayma sawda nin kasto nabad ku taliyay walaw waqtiga ha loo arko inay lafjab ku tahay ama ceeb ay ku tahay ama cad buureeda u qaatay ama inuu duloobay magac fiican buu Ilaahay adduunyada u dhigay maanta wuxuu waliba inuu nabad ku taliyay ayay ku ammaanaysaa halka waran kuwa diyaarka u ah inay dhiig islaam u daadiyaan xukum aanay kursi aan iyagu ku fadhiisane qof kale suu kursi ugu fadhiisto diyaar inuu dhiig islaam daato subxaanallah raadadka fiican ee adduunyada ay ku yeesheen waliba maanta waaqacan aan ku noolay marka la eego in aad ugu baahanahay waxaa ka mid a atharum fi xayaati lmuslimiina biislaax raadadka fiican nolosha muslimiinta ay ku yeesheen waxaa ka mid a dadka muslimiinta in la islaaxiyo la heshiisiiyo markay iskhilaafaan oo la tanaasulo si muslimiinta iskhilaafkoodu meesha uga baxo u midoobaan oo dhiiggooduna u badbaado tusaale waxaan usoo qaadanay hal tusaale aynu soo qaadanaynaaye markii cuhmaan ibni cafaan radi allahu canhu la dilay muslimiintu waxay amiirulmuuminiin ahaan beyco ula galeen cali bin abi aalib radi allahu canhu kadib waa kii khilaafku dhacay ee qoladii reer shaam saxaabigii mucaawiye uu hogaaminayay ay yidhaahdeen beycada waxba kama qabno waa gelaynaa laakiin horta cuhmaan ciddii disha lasoo qabto qaraabadiisii baan ahay buu lahaa mucaawiye la soco oo mucaawiye muu lahayn xukunkaana xaqu leh taariikh khaldan oo mustashriqiinta iyo gaaladu caruurteenna ay bugaagta u geliyeen weeyaan taas oo cali iyo mucaawiya anaa xukumay anaa xukumay marnaba iskuma haysan mucaawiya wuxuu diyaar u ahaa inuu cali bin abi aalib bayco kula galo amiirnimada hal sharduun baa u xidhna oo ah qatalatu cuhmaan horta soo qabo kuwii cuhmaan dilay iyo horta talada muslimiintu meel ha fadhiisato waynu soo qaban doonaa calina waa kuwii khawaarijtu dilay cabdiraxmaan muljim oo khaarijiya ayaa cali bin abi aalib radi allahu canhu dilay iyadoo khilaafka sidii u taagay weli aanu xalismin in badan oo muslimiinta ka mida marka reer shaam laga reebo ciraaq iyo xijaas iyo dhulkaasoo dhan waxay beeco la galeen oo amiir ahaan ay u caleemsaareen xasan ibnu cali qoladii reer shaamna mowqifkoodii horey weli taagayin aqbali mayno ilaa kuwii cuhmaan dilay gacantana laga soo geliyo kadib muddo lix bilooda ayaa sidaa loo qaybsanaa oo dhul fara badan alxasan ibnu cali uu ka ahaa amiirulmuminiin kadib waxaa dhacday in reer ciraaq oo fitnaduna aada ay ugu badan tahay alxasan ibnu calina aada ula socday in ay dagaal abaabuleen waxaa isku soo kacay hirar dada oo buuro kale aada moodid reer shaamo xaggaa ka soo jeeda iyo xasan ibnu cali qoladii raacsanaydoo xaggan ka jeeda arrinta noocaasa markuu arkay alxasan ibnu cali wuu fikiray hadduu yahay nin xukum doonayo oo dhiigga dadka sallaan uga dhiganaya xukum dadka la socday ee carab iyo dad kalaba lihi ee cuddu isagu idhaa la dagaalama la dagaalamay cuddu la nabdana la nabdayey aada bay u tiro badnaayen laakiin alxasan ibnu cali sulxi buu qaatay mucaawiya cid u diray inuu isaga xukumka ku wareejiyo uu tanaasulo ayaanu go-aan ku gaadhay maxaa go-aanka noocaasi ku kalifay dadku xukumka aada bay u jecel yihiin soo ma diin iyo iimaan iyo alla kacabsi iyo aakhira u tudhasho iyo xusuusnaan uu xusuusnaa inuu ilaahay subxaana watacaala hortegayo ayaa taa kaliftay waxaa markaa ku xaqiiqoobay se bukhaari wariyey wacdigii nebiga nebigaa sii sheegay inuu yahay nin hogaamiye ah oo ilaahayna sababtiisa ku heshiisiin doono laba kooxood oo waaweyn oo muslimiin inabnii hada sayid buu ihi inankaygaas waa hogaami walacala allaha an yusliha bii bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin waxaana xaqiiqaa inuu ilaahay sababtiisa ku heshiisiin doono laba kooxood oo muslimiin oo isdilayo mid uu leeya aada u badantay waa mowqif cadiim
ودد كبدن كود أنا كل يرن كرين راد آد هو إمبان ولاش مسلمين تموقف كيسه سوك جتي عد كستوا أهل الإيمان وأهل الفتنة أنا هينا موقف كيسه وكفر حين موقف كيسه سير الشيخني وحكر الشيء إيمان الله كحبسي آخر حصوصنا ورع وكر الشيء ورع بتميرة والتمير تيسة كده هاي صغير مركو أفك الجليه سو النبي يقول أنتوا أفك فرتك الجليه كما صوت تورين وما أوران تف تف دينو نهاي رير محمد محمد يقال كيسة حلال النوماء كون النبي يقول براي أن يتورع في تمر قد تكون من تمر الصدقة كيف لا يتورع من دماء المسلمين إنه كحلال ميرتوح بتميرة أو لقب قيد تمرتي صدقت ده مثل كذا يعني كم نقطة كنا بيجو براي صانو جحر على ميران هين دي جدات كمسلمين تا وفقوا هذي ورع قلبي يسوي كجري حلال الميرة دم عيسى أيا يرانية قفقوا يقين صن إن بري إلى يهور استاجي دانو الصقون هاي الصمو عوري سكو أسطرة صقو قاون دم عقادي مايو وديق اسلام الدادين مايو قبيالتنا ديق اسلام الدادين مايو مدحتني مدونا ديق اسلام الدادين مايو عيدنا بكولا لك دمي مايو بوشها الدنيا ده هذا الذي صاح كمدها اضرب بين هؤلاء وهؤلاء في ملك من ملك الدنيا لا حاجة لي فيه ما الله بدا كوحوده كوحو اللي بينتا اترى ليكتي اونك لاد كان هين إلا كوح بدن كيدا للدلو ميان اسكو رفتا مدح تنما اوجد دوني ما يولي مدح تنما دانو عاصم ووخد بدايه دادكي استقل للسعودي حد ليس كم يدها وحكستو ايمان يوادوي غيري دي قيامي وادوي ارنك الهين وادعيا ادكور تيكرتان ما جرتو وإني ما أحب أن ألي من أمر أمة محمد ما يزن مثقال حبة من خردل يراق فيه محجمة من دم أنيغو متش علبو لمن الدونيو إن انتلاد أمة دنيا محمد وحكم إذا أنقبته ودراد ديد لوت داديو عشان توبنين كتنوح لغو توبين دي قلقو نوغو intay qaado ay yero dhiga soo bax inta soo dhigay lo daadiyeen ka badal iska daayay qad araftu ma yanfa'uni mimma yadurruni falhiqu bi tibatikum war anigu waxa yanfa'aya ilaahay hortiyo waxay dhibi wan kala qaanaa buur kala dareero ordo nabadiina doonta oo dagaalka iska daayay buur waxa kala u yiri ruuxa naftayda la doonaya nafiina la doonaya أركتب أي موقتة إجا أقبله إن الذي تكرهون من الجماعة أفضل مما تحبون من الفرق ماذا وجه مسلمين تأدي دنتهين يا دبسان إنسان أي كون أحسن كلا تجي تفرارقة ضد باب الشكيل وارن كانوا إن خيامين يا أيه وحلاب بلن قاضي مركم معاوية ماشى كبحه إن السجل جوريتي مركم رحتني ما دون بدين عكرانين كوجس ورقيه جبير بن نفير باوي ما كوين دتك وحي لاين حسنو انه خلافة دونسة كساو عيري مضح يدي عربات اياه قعنت يدي يقول شريبول وعدنا ان الله دقا لمنا دياره وان الله دقا لمنا عدنا ان هذا لن نبدنا ان لن نبدان بيت دياره هاي تركتها ابتغاء وجه الله تعالى وحقني دماء امتي محمد نين مضح تنمت دوني يمي الهي الدراد دوني قلت كيبولي iyo nabi maxamed umadiisa dhigooda inaan ilaaliyo bal xasan ibn ali waq isa ka warran wali baa inta laga yima tagin ay baa loo miisay qaar baa ku dhaamir uun umadiide aarul mu'miniin baa taki mu'miniinta ceebay suura al aaru khayru min an nar aybti an nar ta teba la qaatimul ayb bayna taay ka soo qaado inaan ceebobi inaan nar galo inaan ceeboba la qaatimul بالواقع مسلمين تمانتا
odayaashooda ganacsatadooda in badan oo wadaadadooda ka mida iyo mowqifka alxasan ibni cali balisgarab dhig waa nin madaxtinimada diyaar u tahay oo dhulkii dowladda islaamku marka ay gaadhay badankiisa isagu xukuma ciidamo la xaadlana haysta ayaa qun yar xukumkii ninkii ay ishayeen farta ka saaray shicib caadiya isagu noqday oo meelnaba aan dowladda kaga jirin bilaa gorgortan waxa kalifeena uu yahay diin ayaa kaliftay aakhiradiis uu baqiyo isu yii dadkaa dhiiggooda lagu weydiin doonaa waa dad muslimiin ay isdilayaan arrintiina xukun bay hadda isu bedeshay xataa dagaalkii lilaahi maaha dagaal islaamkii loogu gargaaray kor loogu qaadaya maaha dagaal tacasub ashkhaas loo kala tacasubayo iyo sultan raadini waxa weeyaan ay gashay ilaahay daraaddii buga tegay wax kasta oo lagu yidhino ugu sabray maxay ka dhibaysaa hadduu janno galo waana gelayaaba sayidaa shabaabi ahli ljanna soo nebigu ma odhan dhalinyarta ahluljannaha dhalinyartooda ayay hormood u yihiin xasan iyo xuseen markii caadifadaasi iyo xamaaskaasi uu iska dhammaadayna qof kasta oo muslimiba mowqifkaa u qaatay uu ku ammaanay ee dhiigga islaamka uu ku baajiyey maanta waxaa laga yaabaa kuwo culimo sheeganaya in dhiigga islaamka si yaroo fudud dadka ay ugu banneeyaan oo iyagu dadka ay u noqdaan biriishka jahannamo loo marayo aljisru ilaa jahannam iyagoo aakhiradooda aanay ka fikirin iyo maalinta iyagoo qaawan ilaahay la horgeyn doono oo dhiigga islaamku inuu daato oo muslimiintu ay isku baabaanay sabab u noqdaan laga yaabo hadday dhiiran lahaayeen oo ragannimo ay la iman lahaayeen oo aakhiro xusuusnaanteeda ay ku shaqayn lahaayeen oo caamada runta ay u sheegi lahaayeen inay isdayn lahaayeen ugu yaraan qaar hadalkooda inay dagaal kaga hadhi lahaayeen tafaraaruq bay dad fara badan ku baaqayaan bayna muslimiin siduu muslimiinta u mideeyay alxasan ibnu cali waa adiga arka raganimay u baahan tahay iimaan bay u baahan tahay aakhiro xusuusnaan bay u baahan tahay warac iyo xalaal mirad bay u baahan tahay damaca adduunyo xamiyadda iyo qabayaaladda iyo casabiyadda oo meel layska saaro ayay go-aamada noocaasi raganimada lihi ay u baahan yihin taariikhda xataa soomaalida marka la eego nin kasta oo dadka muslimiinta ee soomaalida ehelka inay dagaalamaan ku taliyey magaxxumuun baa ka raacday taariikhda wuxuu kaga jiraa liiste madow buu kaga jiraa taariikhda qaayima sawda nin kastoo nabad ku taliyey walow waqtiga ha loo arko inay lafjab ku tahay ama ceebay ku tahay ama cad qureeda u qaatay ama inuu dulloobay magac fiican buu ilaahay adduunyada u dhigay maanta oo cid waliba inuu nabad ku taliyey ayay ku ammaanaysaa bal ka waran kuwa diyaarka u ah inay dhiig islaam u daadiyaan xukum aanay kursi aan iyagu ku fadhiisanayn qof kale suu kursi ugu fadhiisto diyaar inuu dhiig islaam daato subxaana allah